kusoo dhawaada xubinta maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa maalinta arbaca taariikhduna waa 20ka bisha January sanadka 2022ka waa maalinta 20aad ee sanadka waxaana sanadka ka harsan 345 cisho dhacdooyinka maanta oo kale dunida ka dhacayna waxaa kamida maanta oo kale sanadkii 2007dii ururka midowga afrika ayaa isku raaceen ciidamo nabad ilaalin ah oo midowga afrika ka socda Soomaaliya loo soo diro maanta oo kale sanadkii 2016tii baarlamaanka ugu horeeyay ingiriisku yeeshay ayaa kulankoodii ugu horeeyay ku yeeshay xaruntooda Westminster ee ku taala magaalada London maanta oo kale sanadkii 1841tii Shiinaha ayaa ingiriiska ku wareejiyay maamulka dhulka Hong Kong inkastoo hadda Shiinuhu maamulo maanta oo kale sanadkii 1922tii dalka Turkiga ayaa looga dhawaaqay inuu ka baxay nidaamkii boqortooyada oo uu yahay dal jamhuuriyada dalkan waa halkii aasaaska uu ahayd boqortooyadii Cusmaaniyiinta maanta oo kale sanadkii 1941 hoggaamiyashii xilligaas ee dalalka Talyaaniga iyo Jarmalka Benito Mussolini iyo Adolf Hitler oo kulmay ayaa isku raacay inay ciidamo u diraan dalalka Albania iyo Greece maanta oo kale sanadkii 1944 diyaaradaha dagaalka Ingiriiska ee RAF loo yaqaan ayaa duqeyn xoog lehayd oo argudasho ahayd ka geystay magaalada Berlin ee caasimadda waa dalka Jarmalka maalintaas qiyaastii 2310 oo bambooyin ayaa lagu garaacay magaalada Berlin maanta oo kale sanadkii 1916 ciidamada Ingiriiska ayaa qabsaday magaalada Ismaaciliya oo ku taala dalka Masar maanta oo kale sanadkii 1914 qiyaastii 22,000 askartii Shiinaha ah ayaa lagu wareejiyay ciidamadii qaramada midoobay ee nabad ilaalinta u joogay gacanka Kuuriya maanta oo kale sanadkii 1918 ilaa iyo 12 ruux oo u dhashay dalka Mareykanka ayaa laga sii daayay dalka Iran oo afduub ahaan loogu haystay maanta oo kale sanadkii 2009 Barack Obama ayaa loo dhaariyay inuu noqdo madaxweynaha 44aad ee Mareykanku yeesho waxaana noqday qofkii ugu horeeyay ee Afrika ka soo jeeda oo madaxweyne ka noqda dalka Mareykanka waa taa dhageystayaal gudaan xubinteeni maanta oo kale maxaa dunida ka dhacay waa naga intaa